intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa tobinteenna wararka habeennimo ee telefishinka RTN iminkana u diyaar garoobaa khiyaaray qodobadaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno qodobkeenna ugu horeeya. Golaha sharci dejinta baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyad sanadeedkii 2018 oo fadhi goluhu ay ku yeesheen xaruntooda caasimadda ay uga doodeen maanta. Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin amuurta ku saabsan ka soo diray Muqdisho. kala fadhiga lixaad kulankiisa 21aad ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Cabdulla Sheekh Ibraahim Moodey. waxaana kulanka maanta ajendiis u ahaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay akhrinta koowaad marsiiyaan miisaaniyadda sanadkii 2018 iyo dhammaystirka axdiga madowga Afrika ee dhowrista iyo gargaarka barakacyaasha ee Afrika iyo warbixinta safarka guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ku tagay waddanka Ethiopia. wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xaji Ibraahim ayaa xildhibaanada wuxuu ku hor akhriyay xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2018. xisaab xirka 2018 waxaa loo diyaariyey qaab waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo qodobka iyo sharciga nambar 2 sharciga xisaabaadka sidoo kale waxaa si buuxda loo waafajiyey shuruucda iyo hab-xisaabaadka caalamiga ah ee loo yaqaan International Public Sector Accounting Standard. marka la soo gaabay laga hadlo IPSAS 2017 si waafaqsan qodobka 25-aad, 55-aad iyo 56-aad ee xarfaha xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa si weyn uga dooday xisaab xirka miisaaniyadda maanta la hor keenay kuna saabsan sanadkii 2018. runtiina waxaan meeshan u fadhinaa waxa weeye inaan su-aalo weydiino xisaab celinta 2018 xisaab xirkeedu wax yar maaha. marka inaan xataa su-aalo ka weydiino oo maanta dhan ay socoto waa muhiim. an waxaan u istaagay waxa weeye meel banna aniga keliya ee khusaysa waxa weeyaan waxa aan xiraynaa waxa aan ognahay meeshay martay ise ku baxday iyo xisaab inaan ogaano. intaan ognahayna hay-adaha dalka ugu sarreeya iyo wasaaradaha iyo xataa annaka marka lagu daro waxaan ku aragnay reporting kasoo baxay hadda dalka inaan wax xisaab xidh ah aan cidba samaynin. xisaabyaha guduhu ku xiraa wixii xisaab oo loo dhiibay iyo siday ku baxday waxaa laga rabaa wasaaradda inay keento iyo wasaaradda inay qabtay lacagta. marka mahadnaqaas waxaan u gudbinaa xafiiska xisaabiyaha guud oo si tafatiran hufan u soo xiray runtii xisaabin. markaan taas ka baxo mudane guddoomiye ani waxaan hor ugalaa su-aalahayda waxaa jira lacaga deeqa ah oo ay dalkeennu ugu deeqeen dowladaha deeqbixiyayaasha ah ma ku soo dhacdaa bangiga dhexe sidaas u maamusha? xildhibaanadu waxay maanta asxiyeen dhammaystirka axdiga midowga Afrika ee dhowrista iyo gargaarka barakacyaasha sidoo ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Cabdulla Sheekh Ibraahim Moodey. محمد حسين حمد تلفزيون RTN مقدشو